waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan review ku sameynaynaa telefoon cusub oo hadda soo baxay. Waxaa soo saartay shirkadda la dhahayo Oppo. Telefoonka wuxuu soo baxay bishaan gudaheeda. Shirkadda oo Oppo la dhahayo waxay ku taalaa China. Waa company electronic Chinese ah oo mobilada soo saaro. Oppo FX wuxuu ku imaadaa kalarkan hadda aad ujeedid oo dark iyo blue ku imaadaa. markaa furaysid yani qaabkaana u fure wuxuu leeyahay meel yar aad kasoo jiidid telefoonka xaqiiqdii waa cajab maxaa la dhahaa muuqaalkiisa markaa arkaysid iyo sida uu samaysan yahay naqshadiisa waxaa u maleysaa iPhone camal. Okay, hadda waxaa fureynaa package-ka waxaa ku jiro buugga oo yani informationka iyo pinka lagu furo sim cardka aad kula soo bixaysid. Package sidoo kale waxaa ku jiro chargerkii iyo maxaa la dhahaa dhego wuxuu ku imaadaa cajiib ah oo sida iPhone-ka camal u samaysan. Chargerka waxa waaye cable-ka noociisa waxaa la dhahaa Type C. Chargerka qaabkaana u imaadaa maxaa la dhahaa si cajab qurux badan loo soo diyaariyey. noociisana waa Type C. Okay, telefoonka muuqaal ahaan markaa kor ugu jeedid xaqiiqdii cajab waaye qurux yani style iyo sida loo soo diyaariyey very smooth waaye yani khafiif. gacanta markaa ku qabatid waa dareemaysaa in yani telefoon aa haysid noocu uu samaysan yahay. qaabkiisa baaga dambe waxaa ugu qoran maxaa la dhahaa Oppo Find X. cameradiisa waxa waa slide yani wuxuu leeyahay dabool yar aad soo jiidaysid iyo aad riixaysid. wuxuu leeyahay marka laba camero. camerada ugu horeyso oo yani front camerada waa 25 MB. back camera waxa waaye 20 megabyte plus 16 MB. wuxuu wataa lens. wuxuu leeyahay lens oo dhirkooda uu yahay 2.0. displaygiisa waxa waaye full 6.4 inch waaye full HD waaye. maxaa la dhahaa OS-kiisa iyo waxyaaba oo ku shaqeeya mobilkan waa Android-kiisa waxa waa 8.0 Oreo. storage-kiisa waa storage-kiisa waxa waa 256 gigabyte. RAM-kiisa waxa waa 8 GB. sawirada uu qaadayo xaqiiqdii waxaa u maleysaa DSL camera inaa ku qaada waa cajab runtii. sawiro macaan badan oo qurux badan uu qaadaa bahalka. cameradiisana waa caynkan yani laba camera uu leeyahay back iyo front. camerada waa kala qaadi kartaa oo kala dhaqaajin kartaa. telefoonka sidoo kale wuxuu leeyahay waxyaabaha lagu soo kordhiyaa waxaa kamid ah maxaa la dhahaa sensorka light sensor iyo face sensor in wejiga qofka uu dareemi karo. technology-dii ugu dambeysa lagu soo sameeyay hardware-kiisana waa maasha Allah xaqiiqdii hardware oo si fiican loo nashqadeeyay oo diyaarsan waa. mid kale telefoonka waxyaaba aad ku qaban karto waxaa kamid ah multitasking yani in maxaa la dhahaa sida computerka camal multitasking oo ku sameeyo dhowr shaqooyin hal mar ku wada qabatid. in dhowr pages isku wada akristid ama sidoo kale wuxuu ku qabanaa maxaa la dhahaa tusaale inaad YouTube video ka daawato korna browsing ka sameysay ama waxa ku qortid. sidoo kale telefoonka haddaad jeclaato waa ila soo xiriiri kartaa waa lagu hayaa waa diyaar. delivery lagu sameynaya adduunka meesha ka joogto lagu keena. midda kale waxaa rabaa inaad ku tuso sawira oo aad ku qaaday mobilka. sawirka koowaad waa kana qaabkan waaye xaqiiqdii waa cajiib telefoonka. technology-dii ugu dambeysa lagu soo sameeyay. fadlan haddii aad ka hesho subscribe share garee.